madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dib loo bilaabi lahaa wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo waliba maamulka Soomaaliland. Waxa uu sheegay in dowladdiisa xilligii ku meel gaarkeeda uu joogay ay bilaabeen wadahadalladaas si yeeshay nasiib darro ay hakad u ku yimid, laakiin waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in mar kale la bilaabo wadahadallada lana garaabo tabashada ay muujinayaan Soomaaliland. Waxa uu sheegay in waajib ay tahay in mar kale la helo midnimada Soomaaliya. waxaan u malaynaa inaan wada qirsanahay in dhib weyn uu gaaray walaalaheenna waqooyiga hadday shalay inta xornimada naga hor qaateen ayna sugeen oo calankii soo qaadeen oo yimaadeen ay idhaahdeen waryaada soomaalida atiinaan nahaye shuruud ma wadane qarankan wada dhisanno. ani waxaan aaminsanahay nimankaas raggaas walaalaheenna yacni abaal weynay ku leeyihiin midnimada iyo xorriyadda. wixii dhacayna oo ay ka cawdeen wax daw ay u leeyihiin ay ahaayeen oo khaladkeedu waa dhacay yaa sameeyey iyo hebel aa sameeyey ma raba inaan ka hadlo, laakiin waxa waaye walaalka hadduu tabasho qabo waajibku waxa waaye tabashada inaa bixiso. in marka haddaan nahay koonfurti haddaan nahay inaan ka garaawno waxoodana miiska iska saarno oo shalay walaalaheen shuruud la-aanay wax keenana adhaana wixiinu waa kuwaas halkaas idin yaalleen. ani waxay ila tahay daaw ayadana in laga fikiro laga wada shaqeeyo annaga iyo iyagaba dana waxay noogu jirtaa midnimo, laakiin midnimadaasu inay ahaato midnimo cadaalad ku dhisan laysku calool furan yahay tabashadii horena la dhameeyey kana jawaabaysa baahida labada dhinacba inay ahaato waa lagama maarmaan. marka arintaas iyadana waxaan rabaa inaan idhaahdo mubaadaradeeda iyo kor u qaadideeda dhinacanana ka timaado walaalaheenna waxaan rajaynaynaa iyaga laftigooda inaysan meesha ay taagan yihiin iska taagnaane. waxaa hadda waqooyi ka dhacay iyo wax ka badanba waa dhaceen waana dhacaan adduunka tala kuma dhicin, laakiin waa soo mareen dadkana inta joogtaa tala u baahan iyo dhaqan u baahan. marka in laga fikiro waxa Soomaaliya u wada wanaagsan dhammaanteeda waxaan isleeyahay iyaduna waa xigmaddaa keenaysa. maantana adduunkii laba isla jirta iska dhaafay kuwa aan isla jirinaa raba inay iskaashadaan oo yacni kuwa cadow ahaa wada hadlaaya maanta oo cadow isku ahaaya wada hadlaaya. laba dal oo walaalo ah ama dad walaalo ah oo laba dhinac dalka ka deganay oo wax soo dhex maraan inay wada hadli waayaan ama ay wadahadalka wax ka keeni waayaan ay waxaan isleeyahay iyada laftigeeda waxay muujinaysaa biseelkeena inay wax ka dhiman yihiin. mar kale dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka waxa uu sheegay inaysan muuqan markan biseel siyaasadeed iyo isku tanaasul, wuxuuna sheegay dhibaatada dalka ka jirta ay qeyb ka tahay qof raba inuu la shaqeeyo ma jiro. qof la arkaba wuxuu rabaa inuu asaga mataqaanaa tiisa kale ay socoto. qaranna saas kuma dhismaayo. qalanku wuxuu ku dhismayaa camal jamaaciya, wuxuu ku dhismayaa itu tanaasul. meesha markaa imaanaysid waxaa ka soo tagtay gurigaagii, sarirtaada ka soo tagtay, fadhigaaga fiicnaa ka soo tagtay, xuquuqa ka tanaasushay. arrintaas maxaad u samaynaysaa xaflad kale inaad ka qayb gasho? marka aad rabtid qaran inaad dhistid waa inaad intaas ka badan ka tanaasushaa. haddaadan samayn karin waxba ma gashid, waxba soo ma kordhi kartid, waqtiyaa dhumanaysaa. ciladdu marka meelaha naga haysato waxaa ka mid ah sabar la-aan, dulqaad la-aan. ilaahay subxaanahu wa tacaala shan nabi wuxuu ku tilmaamay ulul warkiina kale ayaa qodobada ku jirana waxaa qeyb ka dowladda Soomaaliya waxay ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay degmada Mataban ee gobolkaasi Hiiraan. warkaasi war kale oo la xiriira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in weli aan lagu guuleysan xal u helidda xiisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiye Dabageed. Abuqadar Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya. waxaa inta badan lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhex dhigo beelihii dagaalka khasaaraha badan dhaliyay oo ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan. xalinta dagaaladaas ayaa waxaa ku jiray xildhibaano uu ka mid yahay Nuur Iidow Beelle oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. waxa uuna sheegay in lagu guuleystay in dagaalkaas la joojiyo. xildhibaanka oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay la kala dhex dhigeen ama la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana uu socdo dadaalo lagu doonayo in labadaasi maleeshiya beeleed oo dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay lex dhigo ciidamo kale, isla markaana xal buuxa laga gaaro si markaasi ay u wada heshiiyaan. arrintaas waa la wadaa. runtii militariga ka baxay meeshaan muxuu ahay deganay gaas guutada 20-aad, muxuu ahay degan beledweyne way baxday guuto kale oo xagga ka timid
dhinaca kale xildhibaan Nuur Eedow Beele oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey wadahadalladii ay ku dhexdhaadinayeen ama ay ka dhex wadeen guddoomiyihii xilka la qaaday ee maamulka gobolka Hiiraan, balse diiday xilka qaadistaas ee Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Shabeelle Maxamed Cabdi Waare. khilaafka waan waa ognahay meeshuu ka bilowday. Khilaafku marka waa in salkiisa la baaraa. Meeshuu ka yimid wuxuu ahaa waa in bulshada qeybeeda kala duwan la arko, waa in la wareysto, waa in xogtii la helo, kadibna waa in la keeno resultigii ama jawaabtii muxuu ahay waxaas ugu daaweyn lahaa hadii la yiraahdo. Waana wadnaa insha allah. Say dadku ogaadaan maxay tahay waxa baaraysaan ilaa guddoomiyaha xilka laga qaaday waa uu diiday xilka inuu wareejiyo, marka waxa la baarayo aad raadinaysaan maxay tahay? Baaris kale maaha, baaris kale maaha. Gobolkiisa muxuu ka bilowday, maxaa la isku hayaa, problemku muxuu yahay, maxaa wareejin waysay, maxaa kugu qasbay, maxaa duuqa jiraa muxuu yahay. Yacni waa in yani su-aal la weydiiyo qofka bini-aadamka, marka yani waxaas usay ku qasbay in la weydiiyo waayo. Waana wadnaan, waana gabagaboobaysa. Si kastaba dhowaal xildhibaane ka tirsan golaha wasiirada waa mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada maamulka Shabeelle iyo xildhibaane ka tirsan maamulka Shabeelle waxa ay sheegeen in xal ay ka gaari waayeen xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo madaxweyne Waare uu sheegay inuu xilkaas ka qaaday heshiis diiday, isla markaana weli uu gacanta ku hayo xarimaha maamulka gobolka Hiiraan, isla markaana xildhibaanada iyo wasiirada Shabeelle ka tirsan ee dalbadeen in xiisadaas ay soo fargeliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana 70 guri ay dhistay waxay ku wareejisay dadka ku nool deegaanka la yiraahdo Sabiibi Caanol oo deegaanka hoostaga gobolka Shabeelle hoose oo dhawaan un laga saaray ururka Al-Shabaab. Xubnaha dowladdu hadlan waxay sheegeen in deegaanadan ay horey waa guryahan ay hadda dhiseen ay horey u burburiyeen ururka Al-Shabaab. Wariyaha Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Wafdi isku jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray deegaanka Sabiibi ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa shacab halkaasii horay uga barakacay waxa ay ku wareejiyeen guryo ay u dhisay maamulka gobolka Shabeelle Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ilaa 70 guri ay ku wareejiyeen shacab horay halkaasii uga barakacayaan Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in dowladda Soomaaliya ee deegaanka Sabiib ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed. Dada guryaha idinka duminayeen maantana dowladda waxa idin dhisayso. Shalay mugdiya ku jirteen maantana iftiinaa la helay. Biri waxaa imaanayo iskuulaadkii iyo waxbarashadii inaa heshaan haddana insha allahu taala hadii raak la noqdo ilmaha dhalinyarada anta joogaan in waxay bartaan iskuulladii ay u heshay dowladda. Loo dhisa iskuulladii insha allah ayaa ku soo xigi doonto iyo wax kale oo baahi aad qabtaan inay wax ladii kala qabto. Taasna waxaa laga heli karaa, waxaa suurtagelin kara dowladda suurtagelin karto. Shacabkii lagu wareejiyey guryaha ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeelle Hoose ayayna u mahadceliyeen guryaha ay ku wareejiyeen ee u dhiseen. Gurigeena ka baabaceen waa nool dhisi alxamdulilah xiili magne kabigaa kusugeena idinkaa dhigisugeena. Waa xorownay laakiin waxyaabo badan oo naga maqan ayaa jira oo aan tabanayno, sida beeraha, waxbarashada, caafimaadka,
waxa soo dhanaayeen rabnaa in maxal dhig jirin la soo geliyo oo nolo sameeyo iyo guriyaha qaar in nolo dhis wax yar ahaan nolo dhisay guriy kale ayaa noo dhiman guriyahaas kale waxaan jecelnahay in nolo dhiso dhawaan ayay ahayd markii ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku wada shabaab kala wareegayeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay muddooyinkii dambe ka wadeen hoolo ay ugu gurmanayaan shacabkii halkaas hore u barakacay gurdu waxaan eegi doonaa war la xiriira 40 muhaajiriin ah oo duqeyn ka dhacday Liibiya lagu qarijiyay dadkaas oo badankood ka soo jeeda qaarada Afrika laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Puntland waxa uu gaaray Imaaraadka Carabta Puntland markan waxay raadinaysaa qorshe la xiriira maalgashi lagu sameeyo deegaanada ay maamusho waxaan ku xigeenka Puntland Ahmed Ismaan Cilmi Karaash ayaa waxa uu gaaray magaalada Dubai ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta halkaas oo kaga qayb gali doona waa shir uu la yeelan doono madaxda dalkaasi waxa uu ka soo qayb galay xuska 17-ka Juun markii xornimada qaateen dalka Djibouti waxana maanta uu qorshuhu yahay in Imaaraadka Carabta xubnaha ugu sarreeya ay ganacsataba halka uu kula kulmo si ay maalgashi caalami ah ugu sameeyaan deegaanada Puntland Puntland waxay dadaal ugu jirtaa sida ay u soo jiidan lahayd dalalka caalamka isla markaana loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo lagu sameeyo qaybo badan oo ka tirsan deegaanadaasi madaxweynaha waa madaxweynaha Puntland ayaa hore waxa uu ugu dhawaaqay shir ganacsi in lagu qaban doono deegaanadaas kaas oo ay ka soo qayb gali doonaan ama ay ku casuumeen dalalka caalamka oo maalgashi ku sameeyeen doona waxa la xasuustaa in madaxweynaha Puntland safar ku tagay dalka Shiinaha qorshihiisa waxa uu ahaa in loo heli lahaa qorshe la xiriira maalgashi bisha September isla sanadkan ayuuna madaxweynadani u sheegay in shirkan uu ka dhici doono deegaanada Puntland ee maalgashigana ugu sameeyeen doono warbixintan ugu dambeysan in ka badan 40 muhaajiriin ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacay xeer ku taala dalkaas Liibiya dadka dhintay waxaa la tilmaamaya in badankood haday ka soo jeedaan qaarada Afrika ugu yaraan 40 muhaajiriin oo ka soo jeeda dalalka qaarada Afrika ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen in ka badan 80 kale oo ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay madaafiic lagu garaacay xeer ku taala am xeer dadka muhaajiriinta ay deganaayeen oo ku taala duleedka magaalada la yiraahdo Tripoli caasimadda Liibiya sirkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya ayaa waxa uu sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xarada ee ku taala degmada la yiraahdo taajir oo barnaanka caasimadda Liibiya ay inta ka badan karto suurtagal ah tan tiro kala hor la soo baxan wuxuu inta uu raaciyay in hadda ay ka shaqeynayaan gargaar degdeg ah oo loo fidinayo dadka soo gaaray dhaawacyada iyo waliba in ay soo saarayaan meedad hor leh oo ah goobaha xalay la duqiyay bayaan ka soo baxay dawladda beesha caalamka ee aqoonsanta ee Liibiya ayaa waxa lagu cambaareeyay weerarkaasi warsaxafadeedkan waxa lagu sheegay in weerarkan uu ka dambeeyay jarnaalka ugu awooda badan ee Liibiya ee la yiraahdo After Khalifa waana sarkaalka ugu hubeysan ciidanka ugu badan ku haysta dalkaasi Liibiya ma jirto ilaa hadda ilaa imika cis sheegatay mas'uuliyadda weerarkii lagu qaaday xaruntan oo lagu hayo dadka muhaajiriinta ay ka soo jeeda Afrika ee Liibiya sidoo kale wali ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan dalalka ay ku kala dhasheen muhaajiriintan ee lagu laayay Liibiya waxaase la xaqiijiyay dhammaan dadkii halkaas ku dhintay 40 qof ee gaaray xalay duqeynta ka dhacday barnaanka hore caasimadda Liibiya inay ka soo jeedan qaarada Afrika sarkaal ka tirsan dawladda waxa uu sheegayaa in suurtagal ay tahay tirada dhimashada hadda la xaqiijiyay 40 qof ah inay ka sii badato maadaama dhismaha laga soo saaray meedad horle madaaficduna ay ku dhaceen meelo badan oo ah xeryo ay dadkani deganaayeen dhaawacyadan hadda waxaa la sheegay 80 inay gaareen suurtagal ay tahay isla saacadaha soo socda in inta ay ka sii bataan